سلطان علي محمد عبد الرحمن oo kamid ah salaadinta madaxa banaann ee dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay in aanay suurtagal ahayn wadahadalada u dhaxeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya in dib loo bilaabo waxana uu yiri waxaan halkan maanta fikradayda kaga dhiibanaya wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya arinta iyada ah ee wadahadaladaas in badan baa imi kala wadahadlay waxay ka bilaabantay magaalada ladhan la yiraahdo waxa la geeyay tukriga waxa laba madaxweyne ku wada hadleen dabay dhowr jeer tukriga lagu wada hadlay in Umar Geela ugu dambeeyay arintaa waxa laale iyo wax ka soo baxay ma jiraa arintuna way ka weyntay xirsiba cid ka haystay oo Ankara ka degay iyo adna imaka loo xirsaaray aniga way gala yara weyntay sababtu waxa weeye nimanka marnaba laga heli maayo Soomaali lay waanu jarray inagana laynaga heli maayo waanu ku noqonay oo koonfur baanu ku noqonay sababtu markay halkaa taagan tahay waxa hadallada hore ee lagu wada hadlay loo arkayay inaynu lacag doon u nahay waxaan hadaba anigu leeyahay haddaynaan magihii dadkii inaga dhintay urursanaynin oo ayna kharashtoon ahayn fikraddan halkan ka soo jeedinaya ayaa wixii lagu daraba waxaan leeyahay anigu arintaa waxa laga bedelo oo sidii hore loo galay waxa laga bedelo sababtu waxa weeye dalku laba halgan oo horu soo mar labada halgan oo hore soo maray mid ingiriiska baa la igu sheegay dhig kuma daadanin dadka oo dhan baa isu raacay oo halgan weyn buu ahaa kee labaadna wixii inaga gaaray waa ogeydino isna halgankii labaad buu ahaa nin kastaba si ay ugu muuqataba halgankan imanka halay ee ictiraaf raadintu anigu waxaan qabaa inuu dagaalkii saddexaad yahay aanay qof iyo laba iyo hebel ku filay sidaa awgeed fikraddan soo jeedinayaa waxa weeye mar haddii halgankii saddexaad tahay in la isugu yeedho afar boqol oo nin in la isugu yeedho dibad iyo gudaba afartaa boqol ee nin inay noqdaan cilmiyahan dhaqaaqid cilmiyahan aqoonyahan siyaasadiyahan iyo daacadyahan waa haddii dadkeenna laga helo afartaa boqol ee nin waxaan leeyahay distoor labaad oo distoorka dalka oo kale itirafraaninta ha loo qoro oo ha la isugu wada tago headline-ka ha lagu qoro hadday xukuumad tahay iyo hadday golayaal tahayba inaa shaqaale tihiin oo dadweynaha ka socotaan ha lagu qoro headline-ka 79kii doorashada lagu goostay ee distoorka in ciyaal ku sameeyayna halka ku xigta ha lagu qoro cid kasta oo loo tagayo ha la hor dhigo oo u muujiyo hadii arintan ictiraaf raantoo inaga dhabto inaan kharashtoon ahayn in dadweynaha codkiisii meesha la marinayo afartaa boqol ee nin marka ay arintaa dhameeyeen dibad iyo gudo ee kambaleyd ay ka dhigaan cidii doontay hadhow ha qaado waxaan hadaba leeyahay garaha annagu markaanu naqayno ee aanu odayaalnahay ila tanina way ka ballaadan tahay garta halkii laga keenay baa lagu celiya haddii la isdiido waxaan leeyahay mar haddii la isdiiday mar dambe nimanka ayaan la hor fadhiisanin afar qofna loo dirin gartan halkii laga keenay la dhanbay ahay yurub oo shiraysa bay ahayd waa halkii laynagu qalday iyadoo dhiiggu ina da-aya tugrigu inagula wareegay isagaan ina aqoonin oo xamar yaqaana dabniin bay ahay innagana waxaad moodaysay inaa qarash doon ahayd waxaan la leeyahay la yidhaahdo gartii ku heshii weyn innagoo distoorkeena inu dhamaynay la qorin halkaa innaga inoo yaallo waxa weeye idinkuna dhexgala waayo garta halkeeda dib loogu celiya markay dhammaan weydo idinkuna dhexgala baynu leenahay hadday markaa inaga aqbala distoorkeena aan dhiibin iyagu ha inoo waqtiyeeyaan qoladaana ha u yeedhaan innagana ha inoo yeedhaan halkaa wadahadalkeena cid kasta ha gar heshee ha lagu furo baanu leeno halkaa sidaa la yidhaahdo waxaan leeyahay sidaa sidii aan ahayn waxaa laynoo arkayaa un codkeennoon adkay innagoo meeshii la sasaban karayo iyagoo layna doonayo innagoo qarash doonayna waxaan leeyahay haddii ictiraaf raadintani inaga dhab tahay distoor gooniya oo la sameeyaba waan ku celinaya ay doonaysa waxaan halkaa hadalka ku soo gaabinayaa ummadda Soomaaliland in badan baan hadlay aqoonyahanka cilmiyahanka culimaadiinka waxgaradka dabeed iyo gudo waxaan ka codsanayaa war haddaan wax macnale ku hadlayana isoo taageera oo TV-yada ka hadla websaydada hadalka soo dhiga internetada soo dhiga war haddii kalena oday iska xanuunsadaan oo qiirooday waxa tiraahdeen dee waxba ku hadli maysid wardawadaada iska cuno iska joog baan ku leenay oday intaana dadweynaha ka codsanayaa inay igu caawiyaan